كدب مركي اي دماتي عيارتي اتلتيكا مدريد اي ريال فالفيردي او اي كوحدة اتلتيكا مدريد كوغوليستي كوكا هورياكا لليغا دبال دقي ايو دماشاتكي مركي او صور دماتي ايا وحا لأركي هالمر عياريهان لويس البرت اسواريس او فرديستي كدبنا اوهن جبصدي اسيغ او رلسو بحي تليفن كيسا لويس البرت اسواريس oo koobkan kula soo guuleystay kooxdiisii hore ee Barcelona 4 xilli ciyaareed ayaan 4 xilli ciyaareed marnaba laga arkin wajigiisa oo hin hasay yeeshee waxay oo hintiisa cadeyn u ahayd in ay kaga bedelayd 4tii horyaal ee uu la qaaday kooxda Barcelona maxay yeelay kooxda Barcelona ayaa sanadkii hore iska soo burisay Luis Alberto Suarez una sheegtay in oo qorshaha macallinka cusub ee Ronaldo Kaimon kamid ahayn uu raadsado naadi alaala naadigii uu doonayo in uu ku biro haddaba Suarez ayaa oo hintiisii iyo taleefankiisii uu la soo baxay iyo cidii uu la hadlayay waxa warbaahinta ay ku sheegeen in uu ahaa saaxiibkiisa qaaska ah ee Leo Messi ayaan Leo Messi ayaa la og yahay inuu usbuucii hore yimid caasimadda Madrid halkaas oo uu ku soo dhaweeyay oo na ku soo booqday saaxiibkiisii kooxda Barcelona ay muddo dheer ka wada tirsanaayeen ee Luis Suarez warbaahinta Isbaanishka ayaana sheegtay in markii ciyaartii ay dhamaatay Luis Alberto Suarez uu taleefanka kula